aad baan u salaamayaa dhammaan ummadda soomaaliyeed iyo faamilka fankayga ku xidhan oo dhan family. Waxaan rabaa inaan idin ogeysiiyo inaan idiin sameeyey youtube canal ama channel inoo khaasa oo magaciisana la yidhaahdo Qamar Suugaani. Channelkaasoo aan ugu talagalay wixii xog ama hadday heesa tahay ama hadday barnaamijyo cusub aan idiin soo wada tahay inaan idinku soo gudbiyo, inaan arrinka horta idinla wadaago. Caawa, halkan waan usoo istaagay. Sidoo kale waxaa jira youtube badan ama jannano badan oo magacayga isticmaala. Waxaan ka codsan lahaa inay insha allah bismillaahi kariim ay magacyadooda ku isticmaalaan kana bedelaan insha allah magacaygii. Sidoo kale shirkada Google waxaan u gudbiyay codsi ah in qof kasta magacayga isticmaala ama hees kasta aan qaado copyright geliya in ay tallaabo qaadaan. Marka waxaan idinka codsanayaa, idinkoo xushmeynaya, inaan heesaan leeyahay inaan la diiwaan gashan magacaygana youtube channel lagu isticmaalo. Aniguna raalli kama ihi in marnaba heesahayga la diiwaan gashado. Waxaan sidoo kale idin sheegayaa insha allah inaan idin sameeyo goobaad igala soo xidhiidhaan qofka ama hawliga soo baahda ama maxay ahayd shaqo ama hawliga soo baahda. Waxa uu igala soo xidhiiri karaa lambaradan idin muuqda. Wixii maanta ka dambeeyana bartan baad igala soo xidhiidhaysaan.